الدنيا والدين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقهر ريوح السلام يا وفتق بلارن ايوه قامين ايوه قدوم يكوحين كوباد يحس بقى كل مية عبد العزيز محمد سمالة حقيها قود قدوميها قرب كهوينكا سارة سلمان عويل كودي دفولينتا يحس بقى حبين هذا القيام بدرين لكيوكتا أحمد نور فاهية حقيها حرير كقبلة يدق مو يمكن حسب كل مية نجيب محمد عثمان إيا دمان هو مرت شرف تا دل يرد قيمة بدن أقوية هنكا رير برعو برعوين تا إعاء وهل كان كلن كعش شرف تا وقصة ما يسي هو جان كحسب جا تبقى كعش وجودن بيه أما هو وجودن بيه دل تشوقي دمان تو حتكون سلام يا سلام تسلم وفتي البلارين وهو قامين أيوة قدومي كحين ككوباد مدة ويك جاين على شو جاي عاد يا عاد يا قبل كي تقدر حس بيجي كل مية ديج عصب وش بين ودا قاتيان هولي حس بيجا أردن أيه كرو قادن شرر بدن شرر بدن ويستبد شو جا شر دعاديو يا حفلة دواوين يا بريتو ويانا فرحاد ويني نوصو سعوتو او ما يركي مغالا دا يما يرفعقان كي نوصو بيريان حفلو دا نوقبانا ينو شقا دي آدو باحت بلون ايه قبتي وفتي غاز وهو قامين ايه قدومي كحيان كوغاد آدي آد بان وغم هادنا قينا قدومي اوحين كتو كدوران ايه هول كاين حيقا كوبيا لباتن كي بشي سيداداد عبدالعزيز محمد سمالة ما انتنا وحو يحس بيقي كربو وقاضي aadi aad buu maxay hayday uga shaqeeyay gudoomiye aadi aad baan kugu mahadnaqayna iyo dhamaan tiimba mar labaad iyo mar saddexaad ba aan inta markan dhaafo kulmiye mucaaradna wuu soo ahaa muxaafidna wuu soo ahaa kulmiye halku dhigiisu wuxuu ahaa kun haddaanan helin kulmiyaanu nahay halka dhiga uu maanta halkaa ku soo gaadhay kaasuu ahaa بريهان دم الله كيف واحد مودين إنه يرعب عبارنا عبادن كي مجرو كيف إنه قوة دينا حس وق كل مية كن هدان إن هيلين كل مية عنو نهاي هدان إنه نهاي برعاوين ترهير برعو ويا حس بق كل مية وحلقة أساس مقالة برعو حدون تي واحد كوا أسنت هاي كل مية مقالة برعاي كوا أسنت هاي حدون تي كل مية مقالة برعاي كوا أسنت هاي سيدا وجد مر نبا حس بق كل مية إذا كجبدين ما يسو gobol ka togdheer iyo magaalada burcatoona embriyaan waxad moodaa nin cidla taagan oo waxba haynin ayaa inoo faanaya oo laabta iska garaacaya waxad moodaa embriyaan inuu hoos isu yar dhigayno mas-uuliyadna markana inoogu daro war gamceheena nin waliba uu internetna uu haystaa nin waliba uu haystaa moobil ballaadhan dee waxa weeye dacaayadda ka socota baraha bulshada waxaad moodayna inuu ka gaabinayo inuu ka aamusayno dhalinyaradiina halkan joogta ee xisbiga kulmiye iyo kuwa kale ee maqan ee boqolaalka kune maxay ahayd ee gobollada iyo degmooyinkaba jooga waxaynu u baahanahay dacaayadda faraha badan leh ee maxay ahayd ee been abuurka ee waxba ka jirin inaynu ka jawaabno oo nin waliba moobilkiisa markuu ku arko uu ka jawaabo oo idhaaha been baad sheegaysaa waxaan sax ahayn oo fara badan baa la dhulayaa maanta waxaynu hambalyeynaynaa madaxweyneheena qaranka mudane muuse biixi cabdi khudbad sanadeedkii buu jeediyey khudbad aada u qiimo badan oo meel walba daabanaysa ayuu jeediyey waxaad arkaysay dad aan maxay ahayday waxaan san iyo raad lahayn soo qorqoraya kuwa waxaanu leenahay madaxweynuhu waa xogogaal waa madaxweynihii dalka wuxuu sheegayaa wax dhaba buu sheegayaa laakiin idinku been baa sheegaysaan idinku been ayaa sheegaysaan waanu ku raacsannahay madaxweynaha dadka khaladaadka galay sharciga waxaynu u samaysannay waxaynu u samaysannay booliska u samaysannay waxaynu cadaaladda u samaysannay waxa weeye bini'aadanka laba nusqaanood baa ku jirta alkhada wa nisyaa weeye bini'aadanku waxna wuu khaldaa
waxna wuu ilaawaa keenna wax ilaaway waa laba nuskaanoodoo wax maxaa ahday ee ku jira keenna wax khalday inaynu ku saxno ayaynu dowladda u samaynay oo sharciga u samaysanay taasina ceeb ma aha madaxweynuhuna wuxuu ka hadlay waa sharciga dalka u yaalla ee aynu samaysanay ee aynu u codaynay boqolkiiba 99.9 baynu codaynay sharcigeenna dalka dastuurkeenna u codaynay inaynu isku xukunno oo nin waliba uu hadduu dembi galo anigu haddaan gef galo iyo mid kaloo inaga mid a hadduu gef galaba inuu maxay ahaday lagu abaalmariyo xaq baa loogu leeyahay kulmiye aan u soo noqdo waa ka yarbaxay malaaqadkiie kulmiye waa dahab waa xisbi dahaba weeye dahabku hadduu dhulka ku dhaco wuu booroobaa laakiin ma maaroobo marku waad ka afuufaysaa ma dahabkii weeye war kulmiye dahabkaasaynu haysanaa reer kulmiyow xisbi dahaba baynu haysanaa xisbiyo kalena annagaa soo marnay xisbiga kulmiye cid ka xoog weyn iyo cid ka kabaasiti badan ninkii la dagaalamuun baa garanaya kulmiye kabaasitigiisa iyo xooggiisa garanaya laakiin malaa ninka gudihiisa ku jira annanaba uga dhaqaaqini aad u fahmi maayaan u malaynaya war annaga kulmiye la dagaalannay kulmiye xisbi ka kabaasiti badan xisbi ka taageero badan xisbi ka xoog weyn midna dalka kuma joogo maanta kelmadahan aynu ku soo celcelinayno kulmiye loo baqi maayo anigu waxaanse war miya siir qawadaysaanba war kulmiye loo baqiya maayaan kulmiye cid soor taagaysaa ma jirto cid soor taagi karaysaa ma jirto kulmiye kulmiye wuxuu wax weeye waa bad madow taageerayaashiisaa bad madowa rag xigmad leh ayaa hogaaminaya soo aasaasay iska dhaxlay iska daba jooga waa xisbi qaran waa xisbigaa badweyntaa nin walooba halka uu ka soo gaadho uu ka darsanaayo waxa weeye waa xisbi ballaadhan weeye taasi waxa weeye ninowna ha warwari nin cidla ka faanaya ma aha faankana innagaa leh hadday cidi faanayso 14 sannadood ayuu xisbi alxukuumi ahaa xisbiga kulmiye 14-kaas sannadood wax qabad buu dalka ku waday horumarkii ugu ballaadhnaa buu gaadhsiiyey kaasaynu ku faanaynaa kaynu doorashada ku gelaynaana waa kaa eena wacay iyo aflagaado midna ku geli mayno laakiin waxaynu ku gelaynaa aynu ku faanaynaa oo dadka u sheegaynaa 14-kaas sannadood wixii aynu dalka u qabanaynay ee aynu horumar ahaa 350 kiilomitir waddooyin gaadhay ama xisbiga kulmiye dhisay intaasoo biriish buu dhisay caafimaadka intuu ka qabtay ilaahay unbaa soo koobi karaa biyaha waynu arkaynaa waxa weeye dhan walba arrimaha dibadda arrimaha gudaha siyaasadda capacity buildingka dhan walba xisbiga kulmiye halkii uu dalka ka soo dhaqaajiyey ayaa halka uu maanta marayo ninkii aan xabag indhaha iska marinayniba wuu arkayaa laakiin dadka xabaga indhaha iska soo mariya sharootada dee waynu u dilaacin doonaayo waxaynu u geyn doonaa dictor shiine aynu u geyn doonaa dictor shiine ayaynu u geyn doonaa dadka indhaha sharootada soo marsan xisbiga kulmiye waxma qaban musabbixa waxma qaban dadka noocaa leh sharootada soo marsanaya indhaha dee waxa weeye wax dictorkii qalliinka ee khayrka qabe dictor shiine ayaynu u geyn doonaa marka waxaynu leenahay war xisbiga kulmiye burcana loo biqi maayo horena loogagama badin maantana lagaga badin maayo dalkana waxa weeye isagaa insha allahu bismillaahi kariim mar saddexaadna ku guulaysanaya maantana dalkeennu meel halis ayuu marayaa waxaynu u baahan nahay reer kulmiyow inaynu ka sabata saarno maanta nimanbaa waxay idhaha waxaanu xisbiga badbaadada waxaanu isbeddel doon war isbeddelkay doonaya waa maxay war waa kursi doon ee isbeddel doon maaha kursi bay doonayaan ee isbeddel dooni maayaan dalku horusocod buu ku socdaa dhabbadii horusocod ku hayaa ha ku soo biiran xisbiga kulmiye ninkii doonaya inuu horow socdo ninkii dib u dhac doonayaana waa la garanayaa meeshuu qabanaayo war maanta waxa weeye kursi isbeddel doon waxaanu nahay xisbiga rajada war ada rajo maaha xisbigii waxqabadka iyo horumarka ayaanu haynaa ninkii doonaya horumar iyo waxqabad amni iyo dhan walba ha ku soo biiro xisbiga kulmiye waanu ku soo dhowaynaynaa anna waa laygu soo dhoweeyey xisbiga kulmiye raggiiga dambeeyana waa ku soo dhowaynayaa 3 anigoo xisbiga kulmiye ku jira inayaan madax ka noqday waa xisbigaa la wada leeyahay cidina kalahay nin walooba ku soo dhowo baan leeyahay